kulan ay maanta ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya uga soo jeediyeen dhaleeceyn kulan oo ku aadan in markii madaxweyne Maxamed Cabdulla ee Farmaajo uu galayay doorashada uu ballan qaaday in dalka dadka iyo diinta uu wax u qabanayo hayeeshe odayaasha ayaa sheegay in inta ay muuqan waxay sheegeen inay maxkamad ku noqonayso ballanqaadkii uu sameeyey markii madaxweyne Maxamed Cabdulla ee Farmaajo uu doorashada ku galayay inaysan dhicin ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyagoo dhaliilo kala duwan dowladda u soo jeediyeen waxaa hadaladoodii ka mid ka ahaa loolanka iyo doorashada saddex qodob bay ahayd danta iyo dalka iyo dadka ahayd inaa oday Soomaaliyeed noqdo oo dadka soo dhex fadhiista oon gooni ka marin oon maalinna meel aan ka istaagin diyaaradaha aan ku raacin lacagta shacabka oo iska ilaaliyo ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaa dhacday inuu soo dhex fadhiisan waayey qodobadii isaga uu sheegay inay maanta maxkamad ay ku yihiin. Waxaa caddaynayo in xafiiskiisii la geli waayey, loo tegi waayey, laba sano ku dhawaad buu joogaa cid la kulantay oo Soomaali in la waayey qaranimada Soomaaliya. Laguma helin warshadaan imid waxbaan raadinayee aan dantaydii markaan gaarana albaabada ucirta laguma helin. Odayaasha ayaa soo dhaweeyey waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale guulaha ay gaartay dowladda. Waxay sheegeen waxay dowladdu ugu baaqeen inay wax ka beddesho hanaanka ay xilligan ku shaqeynayso dowladdu ay waxaan ka hadlayaa Soomaali dhib baa ka jira. Dhibka ka jira waa la ogyahay. Shalay markii Soomaali la heshiisiinay artaa lagu heshiisiiyey shan beelood baa lagu heshiiyey. Hase ahaatee heshiiskii lagu heshiiyey uu ku socota hadda. Dowladda aya mayno wax badan bay qabatay, hadday maxbiis tahay iyo hadday hawada tahay iyo hadday lacag tahayba wax badan bay qabatay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay wax badan baa idinka khaldan. Waxa idinka khaldan dib iskugu noqdo fiiriya. Waxay Soomaalida ku maamahdaa meeshii cir laga fiilinayay ayay ciri ama ka timid. Waxaad noo sheegayseen in tallaabo hore loo qaaday, dadka shaqada wada daacad yihiin, isku duuban yihiin, wanaagsan tihiin, kulligiin aad diaspora tihiin, oo waxaad nagu qancinayseen dadkii dalkan 20 sano dhex taagnaa waxaan oga tegayno isfahamin la'aan baa jirta ee annagaa diaspora iskala nimid oo dadka dibadaha aqoon wada laho maamulan soo aragnayo halkaasaan isla mareynaaye dadka ma taqaanaay odayaasha iyo qayladaha nagala joojiyo oo waxaasaad ummadda u sheegayseen dhaqanka haddaan nahay dhalinyaradii waxay aad uga walaacsan yihiin wixii ka dhacay oo aan sharciga waafaqsanayn ee ka dhacay xafiiska taliya ku-xigeenka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyadoo halkaas lagu burburiyey sirtii taalay xafiiskaas. Arrintaas oo keeni karta khatar weyn oo soo wajahda qaranka guud ahaan, gaar ahaan saraakiishii iyo hawlwadeenadii xilliga dheer sir ahaan iyo obin ahaanba uga shaqeynaya xafiiskaas in dokumentigoodii iyo detailskoodii banaanka lasoo dhigay. Odayaasha ayaa ku celceliyey inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax ka qabato dagaal beeleedada soo laabanayo oo meelo kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan ka soconaya xilligan. Mahad Xasan Cabdi Mahad, Tawakal, Telefishinka Star, magaalada Xamar.